dagaal sababay khasaare nafeed iyo mid maalba ayaa ka dhex qarxay laba beelood oo walaal ah, kuwaas oo in muddo ahba isku warfadhiyey meel aan sidaas uga durugsanayn magaalada Cawsane ee gobolka Sanaag. Waxaana dagaalkan sababay dhul deegaaneed ay isku qabteen labadan beelood. Sheikh Cabduqaadir Axmed Ismaaciil ayaa baaq u diray labadan beelood. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa dadka ehelka ah ee xigtada ah ee isku dalka iyo isku dadka iyo isku dantaba ah ee dagaalku uu ku dhex maray meesha layrada Cawsane, colaadaasoo kasoo bilaabantay ceel la helay. Waxa aan leenahay dadkaas Ilaahay ka baqa, erjada idinku dhex jirta adeeca, waxa idinka dhexaya iyo waxa ay isku haysaan si islaamnimo leh oo soomaalinimo leh oo ehelnimo leh oo dadnimo leh u dhammaysta. waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay dhiigga qofka bini aadamka, gaar ahaan qofka muslimka ah, in si sahlan naftiisa loo gooyo waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee dadka naar ay ku tagaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, qofkii qof mu'mina dila oo aan ahayn qof xaq lagu yeeshay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yaxilu damu miri'in muslimin ilaa biixda thalaas, qof mu'min ah layskama dili karo oo ma bannaana naftiisa in la gooyo marka laga reebo saddex qof. Saddexdan qof wax weeye qof qof dilay oo la qisaasayo, la go'aamiyey oo la xukumay in la qisaaso. Qofka labaadna wax weeye qof isaga oo guursaday sinaystay, waa kansar, si aan mujtamaca ugu faafin xumaan ayaa loo dilayaa, laakiin waa in la xukumaa. Ka saddexaadna waa qofkii diinta ka tegey oo diintan ka baxay isagoo muslim ahaa, kaasna wuxuu u baahan yahay in laga qabto ummadda. Saddexdaa wixii aan ahayn in qofka dhul lagu dilo ama hanti lagu dilo ama qabiil loo dilo waa wax aad iyo aad u xun. Waxa aan leenahay dadka u kala gurmanaya ee labada daraf ah ee kala taageeraya laba qof oo isqabta ama ka badanba, waxaan leenahay waa xamiya jahiliya. Qofkii sidaa ku dhintaana waxa uu dhintay miitatan jahiliya, sidii jahiliya ay u baktii jireen ayuu u dhintay. Ilaahay ha laga boqo, dadkaasi waa dad ehela. Qofkii markaa qof dila saddexdaa ka mid aan ahayn si badheedhana u dila, abaalkiisu waa inuu jahannamo galo, weliba waa inuu ku waaro. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u cadhooday, waxaana u waana nacdalay, raxmadda ilaahayna waa laga dheereeyey, wuxuuna leeyahay cadaab xanuunkul. Waxaan leenahay billaahi calaykum, ilaahay u noqda toobadkeena. Wixii dhintay way dhinteen, ilaahay ha u naxariisto. Wixii ku dhaawacmayna ilaahay ha u boogadhayo. Isku noqda oo fahma meesha loo socdo iyo qiimaha noloshu ay leedahay in ay tahay wax yar oo laga tegayo, ilaahay laga boqo. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ay jirtay guddi kala dhex joogtay labadan beelood, hase ahaatee kumay guuleysan inay kala qaadaan labadan ciidan beeleed. Waa Siciid Isxalfinde, Real TV, magaalada Baran. shirkadda Dahab Shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama balse goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya appka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega eDahab. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Appka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho appka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.